السلام عليكم داود يا لكم سؤال وهذا برامج كحكسي ده تي في كسي بي أو إذا كجاي معنا يوم قال هذا مقدس شو وحن برامج ككل الاستاج دونا ريم الله حريرة هذا حبينا هلا الدورتين مركلة مظنا حسن شيخ محمود عقب هذا هوري الله دولة ديسا وحد دور شيء دي سؤال كل جمت هاي تاريخ العصوبة الصومالية أي أخرتي هي سدوا كله عقب هذا أي تهاي إن الدولة دي سؤال لفل قشوا سيد السياسة ده ريمها جدها أبني قدلك دخلها إيوه sida ay doonayso inay dib ugu soo celiso kalsoonidii dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ee in badan meesha ka baxday sanadihii la soo dhaafay waxa barnaamijka martin ugu ah oo naga qayb galaya abdirahmaan xiraabe oo ka mid ah siyaasiinta xisbiga UPD ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka tirsan yahay sidoo kalena waxa uu si weyn uga faalooda arrimaha amniga ee guud ahaan gobolka geeska afrika ee abdirahmaan soo dhawow waa maasanta hawla ugu horeyn حسن شيخ محمود طبعاً سنة باي أكتر إنه ذلك إنه جان كيس ونقطة يوم مركل فيريو إن شن سنة أو سنة دور شد الوقت قبل أي أفر سنة إن سعادة أو قاتي أو بلا إنك استوى ديريهن إن وحي قرد هذا صحيح إيو أفر سنة أفعل إنه إني صوص عطو إن ديو دور شد يسوى مدحويني هي أبوه ري أو ديو لا دور تاريخ الصومالية ee la yaqaan hawshii uu qabtay sidoo waxa uu qabanayo ugu horeyn bal xisbiga doorashada xasan sheekh maxamed waxa kaga dhigantaa iyo guud ahaan dalkooda bismillaahir rahmaan rahiim in aad iyo aad u maasantaa marka uu horeeyso in waxaan kaaga mahadcelinayaa in martigelintan iyo guud ahaan in tiimka telefishinka in CBA in waxaan rabaa marka hore in aan u hambalyeeyo madaxweynaha dib loo doortay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay xilka Allah ku fududeeyo Ilaahayna kugu kaalmeeyo waa mas'uuliyad culus runtii oo mar kale ay ummada Soomaaliyeed ay ku aamintay intaas kadib waxay ka dhigan tahay dib u doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ummada Soomaaliyeedna ay uga dhigan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen biseyl siyaasadeed ay muujiyeen in loo baahan yahay hoggaamiye waayo arag ah dalkana hore u soo hoggaamiyay ummadan maal gashatay oo tac badan soo geliyay oo aan loo baahnayn sidii sanado ka hor dhacday in aan madaxweyne aan la soo tijaabin la doorto oo ku nasiibsa ah natiijo runtii aan la qiyaasi karin ay ka imaan karto waxay sidaas oo kale ka dhigan tahay waxqabadkii muddadii hore oo teeramkii hore madaxweynaha ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisii uu dalkan iyo dadkan u soo qabtay oo runtii laga abaal mariyay iyo abaalkii ay u gudeen shacabka Soomaaliyeed hadaa xasuusato baaqa ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay dirayeen ee ku wajahnaa xildhibaanada baarlamaanka wuxuu ahaa in ay dib u doortaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama la tabay ummaduna ay tabtay waxqabadkiisiina runtii la isla qiray kadib markii 50 sano ay ummadu aragtay dib u dhac weyn oo meeshii uu xilka ku wareejiyay runtii in ay dib uga sii dhacday xaaladda dalka marka waxay ka dhigan tahay runtii in dalku uu wadadii waxqabadka cagta saaray in la qiimeeyo shakhsiga dalkan iyo dadkan wuxuu qaban karaa oo laguna abaal mariyo runtii iyo in ay meesha ka baxday inaan mar dambe lagu nasiibsan qof aan la soo tijaabin runtii way waxa horta la dhismihii dawladda soo magacaabidii wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaarana ay dalku u baahan yahay sidee bay tahay in lagu xusho kala xisbigu taladii gacanta ku hubsaday hoggaankii sare ee dalka marka shakhsi noocee aha ka dhex iban kara inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in tareenkaygu waa maran yahay xisbiga uusan magaciisa sheegin inuu xisaabtiisa uu ka soo dhex qabanayo marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isaguba sheegay runtii wuxuu aaminsan yahay dalkan in waayo aragnimo iyo aqoon iyo daacadnimo lagu hoggaamiyo sida madaxweynaha runtii astaanta u ah waxay tahay hoggaamiyaha siyaasiga ah ee dal la rabo inuu badbaadiyo
وإن لجهلا أفر شرطي وإن يهدا عد وإن لجهلا قن وإن يهوى ويا أرك وإن كرتي لي هاي وقول لي هاي فلنتا هولها هري الله وبلن قاضي إن سيدا عن لص عنه يعني تسل وساره وحفريا بلن قات كسياسة ذات إما دحوينه وسمعي أي فلنا يعني إن مركل الدورة ما دحوينها مركو حلك الأول يجو وهو إن صوم جعابة يا تسل وساره وش لي هاي برنامج كهذا السياسة ذات أيو وكيل كهذا نقوم كرا ومد وفلنا يعني وحي أمانة هل كاسكي ماذا أما وحي هذا ماشي أسكت مع دور رجل وساره وقاعدنا وحقاعدنا يا إن أمانتك وبعد مدحوينه سيدا درت هذا مدحوينه إن سقوا عن تاسودن في لنا يا وحنا أمي سنة هاي إنه صوم عابي دونه رجل وساره إن لقته مايو أقون إيه ويا رجنمو رجل وساره شرعي إيه نظامك iyo dimuqraadiyadda iyo dawladnimada runtii in lagu yaqaano isla wasaare in dib u soo celin kara saaxiibada caalamka aan ku lahay oo 5 sano aan luminay isla wasaare in aan in gacan kale gali karin ama gacan kale aan galeyno in siyaasada madaxweynaha filinaya in isla wasaare in soo dhisi kara xukuumad tayo leh oo runtii in barnaamijka siyaasadeed wadada saxda ah ee madaxweynuhu sida uu balan qaaday u fulinayo hadii aan dib ku xusuusiyo halku dhiga madaxweynaha oo ka turjumaya guud ahaan barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la in waa gudahi oo Soomaali heshiis ah oo ka dhigan in dhinac kasta dalkan baahidiisa laga daboolo in dunidana heshiis la ah oo ka dhigan in caalamka in xiriirka caalamkana la soo celiyo xiriir cusubna la sameeyo kuwi daaqada ka baxana la soo celiyo iyadoo lagu wada soconayo in wax wada qabsi iskaashi iyo is ixtiraam iyo dirisnimo iyadoo laga bilaabayo dawladaha dariska nala ah runtii waxaan aaminsanahay marka in madaxweynuhu ma ahan mid in hoggaaminta dalka ku cusub markii labaad baa dib loo doortay in ilduuf in waagii hore ama 4 sano hore dalka hoggaaminayay iyo qaladaad dhacay in waxa laga korsanaya way aragnimo in iyo in maxaa la wadadi shalay wada ka wanaagsan la qaado in waxaan aaminsanahay runtii aan rajo badan ka qaba in raisul wasaare sidii soo kale in lagu tuhmayo aqoon iyo way aragnimo iyo daacadnimo iyo wax qabad inuu soo magacaabi doono madaxweynuhu labada arrimood oo hadalka madaxweynaha ku xusnayd iyo balanqaadkiisa Soomaali heshiiska dunida kale heshiis la Soomaalida heshiiska aan soo laabana dawlad goboleedyadii iyo dawlad federaalka 5 sano la soo dhaaf waa aragnay xaalkooda soo ah kalsoonidii burburtay sidee lagu soo celin karaa horta madaxweynuhu wuxuu xilka la wareegayaa iyadoo ummada Soomaaliyeed 5 sano u dambeysay in la kala qaybiyay in kala shaki badan iyo qaybsanaan qoto dheer ay jirto amni darro baahsan ay jirto xiriirkii dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe uu meesha ka maqan yahay in kalsoonidii wada shaqeyneed ee dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu runtii ay aad u hooseyso in marka waxaan aaminsanahay maadaama madaxweynuhu oo dawladaha federaalka ee dawladaha xubnaha ka ah federaalka ee dawlad goboleedyada isagu u dhisay in intooda badan marka laga reebo Puntland dawladdiisu ay dhistay in dadaal badan uu soo geliyay madaxweynuhu wuxuu maxaa la dhahaa in waxay qayb ka tahay arintaas Soomaali heshiis ah in la soo celiyo kalsoonida iyo xiriirkii dawlad goboleedyada sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo tasuurkii federaalka ah in sharciyadii dib loo eego iyo shaqooyin badan sida dhaqaalihii in la kobciyo xiriirkii in maxaa lahaa hay'adihii amniga reform lagu sameeyo waan ognahay 5 sano u dambeysay in ciidamo aan dastuurka ku qornayn inba dastuurka waxa ku cad 4 ciidan oo dalku ka jiro sida militariga iyo nabadsugidda iyo booliska iyo asluubta waxaad arkaysaa ciidamo magacyo badan loo bixiyey oo magacyo cusub loo bixiyey oo si shakhsiya loo adeegsanayo
oo siyaasad ahaan loo adeegsanayo oo dadka lagu cabburinayo shantii sano u dambeysay madaxweynaha waxa sugaya runtii in uu sharciyadaas dib u eegis lagu sameeyo marka shaqo badan oo culus ayaa madaxweynaha hor taala wuuna ku baraarugsan yahay runtii waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono kana soo dhalaali doono waxaan rajaynaynaa inaan garabkiisa taagnaano kana la shaqayn doono haddii ilaahay yidhaahdo xukuumadda uu soo dhisi doonana mid lagu kalsoonaan karo ee dalkan iyo dadkan wax u qaban karto inay tahay marka shaqo badan ayaa hor taalla madaxweynaha cabdiraxmaan meesha ciidankii iyo dib u eegistoodii iyo ciidamadii aad tiri sharcigii waa ka baxsan yihiin qaabkay ku dhismeen iyo nidaamkii ciidamada ay ahayd in loo maro kuma dhisna halka dad baa waxay ka eegayaan oo uga jeedi karaan inay meesha ka baxday ama meesha ka baxa ballanqaadkii madaxweynaha ahaa aargoosi siyaasadeed iyo mid kale lama samaynayo dadka lagu tuhmayo in ay la shaqaynahayeen dowladdii hore oo dhibaatooyin ay geysteen ama wax u buriyeen ama un si waxun waxa laga tabanayay inay dadkooda muwaadiniinta kale ay ka mid yihiin marka isbeddelkaas ciidankaas dib u eegista lagu samaynayo soo su-aashaas ma keeni karo madaxweynuhu waxbuu saxaya aargoosi siyaasadeed iyo qof siyaasad lagu cabdurinayo amba loo raadinayo barnaamijkaas ka hadlimeen annagu waxaan ka hadlaynaa waa aragti qaran iyo qarankan sidee loo horumarin karaa wixii qaldameyna loo sixi karaa soomaalidu ciladan haysa waxay tahay taariikhda waxba kama baranno waxaa la wixii aan soo marnay wixii qaldanaana in la saxo wixii wanaagsanaana in la sii kobciyo ee kor loo sii qaado marka waxay noqonaysaa in sharciyadda la fiiriyo qaladaadka ka dhex jira ciidanka waa la yaqaanaa oo la saxo reform la sameeyo wax kastana sharciga laga fiiriyo marka waa in dib howlaha ugu weyne madaxweynaha hor yaalla waxay tahay waa in dib u saxaa qaladaadkii dhacay shantii sane ee lasoo dhaafay si dib loogu soo celiyo kalsoonidii ay ummaddu ku qabtay dowladnimada tusaale ahaan hadda ciidamadan hadda shantii sane la sameeyey oo ururada kooxaha ah waxay abuureen qaybsanaan bulsho iyo kala shaki iyo kalsooni darro ayay abuureen ciidamadaas iyadoo la adeegsanayo waxay abuureen in mudukarasi la sameeyey waxay abuureen siyaasiyiin lagu weeraro marka waxaan rajaynayaa in qaladkii hore wax laga baran doono dibna loo sixi doono lagana fikiri doono inaan dib dambe uusan qaladkaasoo kale uusan u dhicin ciidankuna ay noqdaan ciidanka madax bannaan siyaasadda oo shantii sane lasoo dhaafay ciidan siyaasadda ku milan ay ahaayeen soomaaliduna ay wada ogtahay in meesha laga saaro ciidanku ay yihiin ciidanka madax bannaan siyaasadda una shaqeynaya dalka iyo dadka siyaasadduna ay siyaasiyiinta ay u taallo inay ka shaqeeyaan marka intaasaan ku dari lahaa cabdiraxmaan arrinta oo aadka looga bartay madaxweynayaashii ee dalka soo maray oo siyaasadooda barbilow u noqota waxa weeye isirsifayn siyaasadeed wax le in la sameeyo maamulka gobolka oo kale banaadir in la bedelo taliyaasha ciidamada oo kale in meesha laga saaro madaxweyne xasan markaad eegtid xaaladda lagu jiro hadda iyo casharadii hore laga bartay isbeddelka badanoo taliyaasha ciidamada iyo gobolkii iyo wixii hadba isla cusub oo shaqo badan ay wareer gelayso ma la odhan karayaa waayo aragnimadiisa waddadaas waddo ka duwan uu la imaan karayaa xilligan hadda aan ku jirno dalku uu marayo dalku xaalad adag buu ku jiraa in hoggaanka amniga gaar ahaan taliyaasha ciidanka la bedelo waxay dawo iyo caafimaad u tahay badbaadinta qaranka soomaaliya waxaa keenaysa marka arrintaas baahi jirta awgeed sida aan la wada socono taliyayaasha ciidamada qaranku waxay qayb ka ahaayeen siyaasadda madaxweynihii hore ee maxamed cabdullaahi farmaajo waxay fulinayeen siyaasaddiisa iyagoo adeegsanaya ciidankii qaranka soomaaliyeed oo la rabay inuu dalkan nabadgelyadiisa ka shaqeeyo wax qarsoon maaha inay taliyayaasha dowlad goboleed ay tegayaan xildhibaanno inay soo saarayeen in ay dowlad goboleed ay weerarayeen iyagoo ciidankii adeegsanaya fulinayana amarka madaxweynaha arrintaasu marka waxay keentay maadaama isbeddel hogaamineed uu dhacay loona baahan yahay in dalkan loo jiheeyo dhinaca dowladnimada dowlad wanaagga iyo amniga iyo xasilooni siyaasadeed loo jiheeyo waxaa muhiim ah in la bedelo
إن ما دام مدنانته كوبعد إيتها أمني قدلك وعمهيمة إن هجانكا نبت قليدا هجانكا إذا ماذا قرنك لم بدلو ترياش لم بدلو لو نبدلو كوا أو مدحوينه يسلي يهاي دل كان يدت كان به هجامين كران أمني جيسة كشقين كران سياسة دنا إن لقى إلى عليو إن مدحوينه سيدي سبا وحعادة وإنه سن عيدن كا horan loo soo tijaabiyay runti Soomaalidu ay ogtahay sababna ay u tahay in madaxweynaha dib loo doorto waxyaabaha sababay waxa kamida inuu madaxweynuhu uusan awood ciidan waligiis adeegsan inuu tix geliyo aragtida siyaasiga ka fikirka duwan in inuusan ku caburin siyaasi dhalinyaro inuusan kursiga isku dhajin madaxweynuhu isagoo awood ciidan isticmaalaya inay san jirin hadda ka hor waxa dhacday taliye ciidan oo xilibaan noqday ayaa wuxuu yiri haddaan annagu booliska nahay ama ciidanka nahay waxaan u codeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mucaaradkii waxay yiraahdeen in lagu qabo maayo meesha iskool bulusiya maadaama xildhibaanada ay sidaa leeyihiin ama taliye ciidan u saayid waxay yiraahdeen aan lagu qabto afisyoni wuu aqbalay waa lagu qabtay afisyoni aa lagu qabtay wax dooda kama keenin marka intaas waxay tahay tixgelin mucaaradka kasoo horjeeda ee ka aragtida marka walaal haddii aan usoo laabto arrintan hoggaanka amniga ku saabsan waxa jirta baahi taagan si dalkan loo dardargeliyo shaqadiisa ballanqaadka uu madaxweynuhu ballanqaado ay kow ka tahay amniga iyo xoreynta dalkan ay kow ka tahay loo hirgeliyo waxa waa waajib muqadasa runtii oo shaqada ugu horeysa inuu madaxweynuhu ka dhigo in taliyayaasha dalka la bedelo waa arrinta ugu muhiimsan ee la qaban lahaa waqti aan ku qiyaasayo 2014kii 15kii meelahaas meeshuu dhexaysay madaxweynuhu wuxuu socdaal ku mareeyey bariga Galgaduud oo hadda aan meel lagu sheegin oo galmada ka tirsan macnaha dhulkii markaas xorta ahaa ee dowladda ay gacanta ku haysay dhul badan baa gacanta ka baxay oo hadda u imaanaya shaqadii oo meeshii laga bilaabay masna meel ka adag marka xoreyntu sidee u fududaan kartaa horta shantii sano ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay u ahayd shan sano khasaare ah ahamiyadda koowaad labaad iyo saddexaad ee dowladdu waxay ahayd amniga in wax laga qabto sida ballanqaadkii madaxweynuhu hore dowladdii hadda ay waqtiga ka dhamaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu talada dalka hayay waxa la xuriyay gobollo badan iyo degmooyin badan ayaa la xuriyay ay ka mid yihiin ilaa Hiiraan ilaa Galgaduud oo madaxweynuhu uu ku tagay hadda magaaladan Balcad ee 30 km Muqdisho u jirta iskuma aamini kartid magaalada Jowhar oo xildhibaanadu ay gaaray inta qaataan ay tagi jireen tagi karaan diyaarad waa loo raacaa amnigii waxaa la lumiyay degmooyinkii inta badan gacanta lagu dhigay dib ayay shabaab u sii qabsadeen waa dib u dhac weynaa meeshaas ka jira marka waxaa lagu mashquulay shaqo aan shaqadaas ahayn meeshii la rabay in dalkan la xureeyo ee shaqo la qabto shantii sane lasoo dhaafay waxaa laga shaqaysanayay oo ciidankii lagu handadaayo lagu cabirinayay siyaasiyiinta ka aragtida duwan fila Soomaaliya ayaa lagu cabirinayay ciidankii shaqaalihii dowladda meeshii la rabay inay shaqada qaranka qabtaan waxay ka shaqeynayeen oo loo jiheeyay qaarkood amaha lagu qasbo ama si kale ha u galaaneen in ay siyaasiga ka aragtida duwan dowladda ay Facebook ku cayaan wax u sheegaan ku weeraraan meeshii la rabay in amniga dhaqaale lagu bixiyo dhaqaalihii waxa lagu bixinayay dhalinyaro Facebook laga shaqaaleysiiyey oo qofkii madaxweyne aragtidiisa soo bandhiga caynaya familkiisa caynaya isaga caynaya maxaa la dhahaa mushaar lagu siinay waxaan aragnaa hadda dad ooynaya oo maxaa la dhahaa inaan isqarxinaan diyaar unahay waa dagaalamaynaa laho xamar waa inay gubataaq leh Facebook soo dhigayaan aragnaa hadda dadkaas waxay ahaayeen dadkii la xag jireeyay iyo xag jirka laga dhigay runtii oo qatar badan ee arrintaas ka soo socoto runtii ay wajihi karto qaranka Soomaaliyeed marka isku soo duuduub amniga meeshii uu shalay joogay boqolkiiba konton gacantu ka baxay waana arrin runtii
وباهن إن دولد حوق سارتو مدحونا حسن شيقنا حمية الكوبات نؤمن جسينا يو يجانا دي ندب لوح راينا يو إن حمية الكوبات الصومالي هشيسة قيب كتر هذا لنا عقلوا يعنى وقت جي واحد عيا أنا أتم سلوك ترجلي إن أو حنقول على ذلك كسيها والقلا ورسيسك كم الجار كهايو لابد كنا يا أفر لواتنك كوي أكابا مدحونا ولا جانق هذا مركا كاسنا dowladda cusub sida la falgali karta looga faa'iideysan kara inuu atmis uu noqdo hawlgal ee waajibaadkiisa ku meel gaarka aha ee caawinta ciidamada SNA loogu talagalay anaga horta muddo in runtii dhowr iyo toban sano ah ee amniga dalkan ka hawlgalaysay ee sida lagu keenay sanad ka yar inay gaarsiiso ay ahayd ee heshiis baa jiray إن دولتنا وقت جاء دولة ماضي حتى حلفوا السيد محمد عبد الله فرماجو وقامين أيو يا واحد اللي جس شو جاي إن عيدا كقرنك إن أنت كدما ولا صو ضي إن إلا مدافعين حس الشيق وصو ضي إن أي حلكة يأمن جدلك يكلو ركت عيدا كعمسه إن نصيب دره ماشي شلي يتهجنيد بتهجنت أركا وحنامي سنة هاي دولتنا عصب إن وحهوري لا إن fursada badan oo ay kaga faa'iideysan karto in ay tayeyso ciidanka qaranka in tababaradooda kor loo qaado iyo agabkooda si ay amniga ugala wareegaan howlgalka kumeel gaarka ee admis in waxaan aaminsanahay run ahaantii hadii laga shaqeeyo xoog la saaro in sida madaxweynuhu u ballan qaaday in tababaradaas iyo ciidamada xooggooda la dhiso oo in kor loo qaado agabkooda iyo qalabkooda iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda inay amniga dalka kala wareegi karaan marka in madaxweynuhu ciidanka hore u dhisay farabadan inkastoo dowladii in hadda waqtigoodu dhamaaday ay ciidankii kala dirtay oo qaarna ay ka dhigtay maleeshiya beelood waayo jira qaarna waa ciidan qaran dhalinyaro ay inta soo qorqortay ay darajo siisay si ay danahooda gaarka ugu filiyaan dadkii dalkan iyo dadkan u soo halgamay saraakiisha aan ay banaanka u saareen oo loo baahay runtii in dib u eegis arintaa lagu sameeyo ciidana shaqo adag tahay dhowr kun oo ciidan runtii oo aan xuquuq lahayn dalka jooga oo shaqeynaya oo si volunteer ku shaqeynaya jira oo gobolada dalka jooga oo dalkaana xubeeyay labada gobol shabeelada hoose shabeelada Cabdiraxmaan Shaas ka dhawaajisay waraaqda darajooyinka ay ku qoran yihiin iyo maxaan ku jiraahdaa meelaha ay ka soo dalaceen darajooyinka kolka hore ay joogeen maalmahan bay aad wareegaysay oo la soo baxday markaan eegno walaalde xogta laga hayo waraaqdaas kastoo dowladdii soo saartay ayna iyadii ka hadlino la arkin munaasabad loo qabtay sidii loo caadiyan ahaan jirtay saraakiisha marka la dalacsiyo munaasabadna arki jirna loo qabto ama qabaneen bal arinta tan maxaa xog laga hayaa waraaqda soo baxday waxaa la yiraahdaa waa qancin uu madaxweynuhu ku qancinayo tiimkiisi la soo shaqeeyay farmaajo uu ku qancinayo in warqadaasina sharci ma noqonayso in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dib loo doortay in xilka marka xilka loo doorto sida suulka ku qoran maalintii la doorto ayaa la dhaariyaa wixii in sida sharciga hadii la ilaalinayo waxay tahay ba lix bil ka hor doorashada ka hor inuu la joojiyo wax dikreetaa wax shaqeynaya laakiin dowladda ayada waqtigooda dhammaaday maalin kasta dikreetay soo saarisay sharciba soo saarisay waxbay magacaabaysay marka sharciba laguma dhaqmaynba sharciba kama jirinba meesha taasuna waxay la mid tahay kuwii hore warqadaasoo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo soo saaray marka waxaan ku tilmaami karaa inay tahay marin habaabin iyo in wax sharciga baalmarsan iyo labadii sano iyo shantii sano wixii la sameynayo oo tasuurka inta la laalay wax aan sharci ahayn la qabanayay marka kuwaasun bay ka mid tahay warqadaas midda ciidamadoo la kala diray oo saa ka dhawaajisay bal qaabkay ku dhacday ma ciidankii dhaqaalihii dowladda ay ku wada lahayd ay weyday ma marka hore aynan ahayn ciidamo oo dowladdii u diwaan galay oo waxaan ku dhahdaa aysan gacanta ku hayn ma ciidankii siyaasaddii ka qayb galay oo badbaado qaran ama ha ahaadeen magac kala baxeen ama kii militariga oo madaxtooyada jooga ha ahaadeen wal halkaa ciidanka wuxuu ahaa ciidankii dalkan xoreeyay gobollada dowladda farmaajo markay timid ajandaha uguma jirin in ay doorasho qabtaan sida darteed waxay muhiimadda siinayeen inay ciidan iyagu ay leeyihiin
danahooda ku fushadaan ay sameystaan waxay sameeyeen marka in reform sameeyeen ciidankii waxna in waa la soo xulay laga soo saaray waxna dib banaanka loo bixiyay waxa kamid ahaa in saraakiisha markii dambe in hoggaaminaysay howlgalkii ama halgankii badbaado qaran ee looga soo horjeeday muddo kororsiga sharci darrada ahaa in hoggaaminaysay baa kamid ahaa oo mar hore in laga saaray xuquuqda laga goosta xuquuqdoodii baa la gooyay in waxaa laga saaray in maxaa la dhahaa liiskii baa laga saaray in mushaar ma qaadanayn ciidankaasu marka maadaama ciidankaasu ay yihiin ciidan waaye araga oo in maskax iyo cilmi iyo tababar dhisan ee wax badan soo shaqeeyey ee muqdisho halkan ka bilaabay in dad in xoogaa in aan dhallinyaro ahayn ay yihiin in waxay aaminsanaayeen inaysan qaadanayn fikir inaysan ku shubo karin sidaa darteed waxay sameysteen marka dhallinyaro dhallinyaray darajo siiyeen dhallinyaray soo dallacsiiyeen ciidankii gacanta u geliyeen iyagoo dhallinyarada ugu sheekeynaya darajaan ku siiyey qabiilkaaga kama helaysid qof kale kama helaysid yaa annaga nala shaqayso waxaan kuu dirnana qabo sheeko noocaas ugu sheekeeyeen waana midda dambe waana soo baxday markii u dambeysay runtii oo muddo kororsigiibaa lagu ogaaday oo soomaalidu ogaatay waxaa sidaasoo kale iyadana ay caddeyn u arrintaas in madaxweynayaashii la weeraray in siyaasiyiintii cabdiraxmaan shakuure ka mid ah la weeraray in dadka habeen madow guryaha lagala baxay waa ka mid ah runtii marka iyagu ajandahaba tiimkan hadda xilka ka degay uguma jirin doorasho ciidankii aaminsanaayeen marka marka waxa arrintaasa waxay keentay marka in saraakiishaas iyo ciidankaas meesha laga saaro dhankii ciidamadii ammaanka dalka kaga gudubno iyo dib heshiisiintii iyo soomaalidii siday iyadoo aan heshiis ku ahaan lahayn tii arrimaha dibadda iyo sidii adduunkii kale ay ula macaamili lahayd ayaa wax iska weydiin mudan soomaaliya waxay dhexda kaga jirtaa marka la fiiriyo mawjado kala jeedo isdiidan dalalka gobolka markaan eegno markaan eegno xasaradda ummadihii waaweynaa ka dhex jirta bal siyaasadda cusub dowladdan ay ku wajahayso noocee noqon doonta inagoo og in labada dal oo soomaaliya dariska la ah ay xitaa qaadkii ganacsigii isku haystaan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda bismillah waa mahadsan tahay run ahaantii madaxweynaha dib loo doortay ee mudane xasan sheekh maxamuud 2012-kii wuxuu hogaaminayay dowladdii ugu horreysay aan meel gaar ahayn tan iyo burburkii markii ugu horreysay burburkii kadib waa madaxweynaha soo celiyey xiriirkii caalamiga ee dibadda madaxweynaha suurtageliyay inuu Maraykanku aqoonsado Soomaaliya dowladda Soomaaliya uu aqoonsado dalal badan oo saaxiibo ayuu soo celiyey wuxuu fuliyey madaxweynuhu inaanan wax adag ah aanan dibadda ku yeelan ayuu aad uga shaqeeyey xoogana saaray maanta xaggee joognaa marku maanta waxaan joognaa in saaxiibadii caalamka aan ku lahayno inta badan aan luminay waxaa noo soo haray Eritrea iyo Ethiopia noo soo hartay waxaa noo soo haray in la yidhaahdo waddan hebel saaxiibaan la nahay oo waa walaalkeen in la yidhaahdo waddan hebelna waa cadowgeen la yidhaahdo madaxweynahan hadda waqtigiisu dhamaaday farmaajo wuxuu lahaa Kenya walaalaheena markuu waddanka u tirsamayay Ethiopiana waa cadowgeen haddana wuxuu ku kaambeen garaynayay Ethiopia waa walaalaheen Kenyana waa cadowgeen marka caqliga shacabka Soomaaliyeed bay ku ciyaarayeen marka tiimkaasu ay malin habaaminayeen waxa la leeyahay qaadkii baan joojinay Kenya qaadkeedii baan joojinay waxbaan qabanay kii Ethiopiana waxa la leeyahay waa qudaar qudaar weeye qaadna maahan isagu marka waa isagu waa la aqbalay waa walaalaheen marka in dadkii loo sheego marka qaadkina waa la joojiyey meeshaas haddaan kaa qabto cabdiraxmaan shidaal waxay ku bedesheen dowladdu xilliga isku bedelatay ee kan Ethiopia kalluunka oo diyaarado lagu qaado sidaan heshiiskii aadan cadde aan dee ku arkayn waa riwaayad dadka lagu marin habaabinayo waxaas abi axmed dalkan sheer ayuu ka dhigay farmaajo abi axmeda lacag la siin jiray lacag qaadan jiray sida caadiga xogtu ay sheegayso qaadka Ethiopia ee dalkan la soo gelinayo
وقندراس لقول ناس نوجينيو تيم فرماجو صاحب لا ويشتغل كأقدو قندراس لوحري سوق لحري واللوحري إنه من كان عصتاعه هم مدحوينه ووحري سيدا درتت أيه واحد لوجوجي قاد كينيا نجا كينيا جناسي عن مكان نقطة جناسي سومالي دنت سومالي جناسي هذا كينيو يلا جناسي إنه كينيو يلا إن إثيوبيا محانو يلا وحق جناسي إثيوبيا نو يلا مجد مركو ورها اللي قلين ويا إن أبي أحمد وكذا اللي قلني فكر كاسنا وح كلام ما هني إن وعركتي إن لجوه الشيء وسد حقي سودا وده مرت إلى تريا يو إثيوبيا هجانا ذي ذا يو سومالي oo lagu heshiiyay in geeska afrika ay wiligood ay haystaan wiligood ay xukumaan waxaana laga baranaya oo macallinka ah in madaxweynaha eritrea baa laga baranaya in sida si dal loo haysto forever loo haysto doorasho ka dhicin ninkaas waa ninka la weydiyo doorasho maxaa la yiraahdo doorasho ka waran wadanka doorasho ma ka qabanaysa la yiraahdo doorasho maxay tahay ma baa aqaan marka ninkaas waxa lagu leeyahay marka ciidan buu toobare ciidan baa loo diray 7 kun ama qan ciidana سدح كنوا عيدنا واحد متين. تقال كي تكرجة كجت. وسكو العقية حق عدا. أفر كنا كصهرت. أفر تكون حبسية كجرا. كمصيبة قرن بقى كجت. ما دحيني حس الشيء هو بلن قال. إن عيدنا كسرين دون. جد دير جد قابن أو عروس عير كدوني دون. مركا حرير كعالمي جا إن ما أنت واحد مرينا زيرو. مش وهو سيسا مرينا. لكن وحنا نسيب وناجة. madaxweyne xasan sheeq oo shaqo badan ka soo qabtay xilligii uu hore u madaxda ahaa madaxweynaha dalkan ka ahaa haddana loogu rajo qabo diblomaasiyadana aad ugu xeel dheer runtii iyo xiriirka dawladaha in lala yeesho in dawladnimadana si weyn u yaqaano in wadamadana ku dhiirigeliyo runtii wadamada ugu badan ee Soomaaliya maal gashatay xilligiisa ay ahaayeen marka rajadu ma xumaa runtii in waa in laga soo kaban doono Cabdiraxmaan ugu dambeyntii arrinta aad ka muhiim ah oo dawladda xasan sheeq waxyaabaha ugu horeeya laga sugeeyo ah waa dhalinyarada ka dhawaajiso Eritrea een hadii qaarna dhinteen qaarna xabsi ay ku jiraan madaxdi xilligaas ay hawsha hayay oo Soomaaliya maamulayna shaqada ay wareejiyeen oo ay tageen een soo celintoodii iyo xogtoodii dhameystiran galkoodii xagee loo marin xagee laga raadin sida caadiga ah ciidankan waxa la leeyahay tababar ay ku maqan yihiin baa loo sheegay dadka xogtoodana waa la hayaa Soomaali oo dhan baa raadisay xogta oo madaxweyne Xasan Sheekh Xoreeb uu hayo xogta ilaa dalka dibad baa la raadiyay qurba joog baa ka shaqeysay Eritrea tagtay Soomaali isxilqaantay baa ka shaqeysay xogti waa la hayaa bal in la soo caymiyo marka inta dhiman inta nool ee xabsiyada ku jirta in uu madaxweynuhu raadiyo la soo celiyo ee waalidkii dhalay loo soo badbaadiyo carruurtaas inuu ka shaqeyn doono shaqada koobaadna uu ka dhigi doono ee madaxweynuhu ballan qaaday waana laga sugayaa diilay een Cabdiraxmaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ballan qaad baa la sameen jiray waa kana halkaan baa laga hagaajinayaa hawsha loo oran jiray madaxweyne kasta kuma dhigrin maxkamadda dastuuriga inuu dhiso si dalku oo doorasho qof iyo codana u aado een hadii madaxweynaha qaladaad ka dhaco xilka qaadis ay noqotana ayadii loogu maro madaxweyne Xasan duwaa waa yarag een 4 sano hore soo hoggaamiyay siyaasadii uma caboono waqti badan ku soo qaatay maxkamadda dastuuriga ayaa doorasho qof iyo cod ma ka sugeynaa in madaxweynuhu horena wuxuu qabtay xilligiisii in qof iyo cod in lama gaarin laakiin waxa laga guuray nidaamkii nabadoonka doorashada dadban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa hirgelisay in konton iyo koox qof ay wax doortaan xildhibaanka ay doortaan lagana guuro nidaamkii odagu wax xildhibaanku rabo soo qodi jiray een marka tilaabo uu hore u qaaday oo meel fiican buu gaarsiiyay waxayna ka mid ahayd een doorasho qof iyo cod ah in loo dhaqaaqi karo ee ahayd runtii iyo bilow wanaagsan bay ahayd een sidaas oo kale een madaxweynaha shaqooyinka ugu culus ee horyaala isaguna uu ballan qaaday lagana rajaynayo waxa ka mid ah in uu dastuurka qabyo qoraalka laga saaro dastuurka la dhameystiro dibna loo eego een waxaa ka mid ah in dalkan qof iyo cod la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod lagana gudbo nidaamkan musuqmaasuqiisu uu aadka u farabata runtii Soomaaliyana isagu ku sii jiri karo oo shacabku cidda ay rabaan ay doortaan een waxaa ballanqaadkiisa ka mid ah runtii
madaxweynahan laga rajaynayaa in uu qabto ama uu sameeyo adeegii maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga oo xallisa khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda oo madax bannaan inuu madaxweynuhu sameeyo ayaa laga rajaynayaa. Waxaa madaxweynaha laga rajaynayaa runtii in uu nidaamka federaalisimka uu xoojiyo iyo dib u heshiisiinta. Waxaa madaxweynaha laga rajaynayaa in uu abuuro kalsoonida shacabka, iyadoo runtii meesha laga saarayo kuwii shacabka horey u dulmiyey amba dayacay, maadaama 5 sano lasoo dhaafay dowladnimadii ay noqotay aalad lagu dulmiyo shacabka, loo adeegsado in dhiiggooda lagu banaysto, lagu dhibaateeyo, sidii la doono laga yeelo, sharcigii la baal maree lagu tunto. Madaxweynaha waxaa laga rajaynayaa in sharcigii iyo waxay Soomaali ku heshiisay ee dastuurkaas ah la dhowro lana ilaaliyo. Madaxweynaha waxaa laga rajaynayaa inuu kali talisnimada iyo kursi jacaylka uu ka hortago, maadaama uu isagu yahay nin dimuqraadi ah oo aan kursigana isku dhejin, doorashadana waqtigeeda ku qabta, tixgeliya fikirka siyaasiga ah ee isaga kasoo horjeeda. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha ugu waaweyn waa qodobadaas aan soo sheegay, aan aaminsanahay inay Soomaaliya 4 sano kadib ay meel wanaagsan oo barwaaqo ah ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiin doono. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro baaq aan u jeedinayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo inay ilaaliyaan midnimadooda, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay mar walba garab istaagaan sidii dalkan iyo dadkan ay u horumari lahaayeen, horena u dhaqaaqi lahaayeen, inay dowladdooda la shaqeeyaan. Kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka ay mar walba ay kasoo horjeedaan iyo wax kastoo midnimadooda wiiqaya. Doorasho way dhacday, waa la kala guuleystay. Doorasho kadib waxaan u baahannahay midnimo si annagoo midaysan aan u dhaqaaqno, annagoo midaysan aan dowladdeenna u garab istaagno, annagoo midaysan aan horumarka dalkeenna iyo nabadgelyadiisa aan uga wada shaqeyno. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto maanta dalkeenna wax noo dhaama ma lahan, waa inaan dalkeenna dhisanaa, si wada jirana aan u dhisanaa. Haddii aan waxaa la dhahaa siyaasad iyo aragti aan soo bandhigayno si wanaagsan oo ixtiraam iyo nidaam iyo dowladnimo ku jirta aanu soo bandhigno, waxaan rajaynayaa marka in aan annagoo ilaalinayna madax bannaanideenna iyo qaranimadeenna iyo midnimadeenna aan wada guuleysan karno haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leenahay aan wada guuleysano, dowladdeennana aan la shaqeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shacabka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan sidii haddaba u garab istaageen, oo ay la shaqeeyaan, oo ay dhiirigeliyaan, oo ay taageeraan si uu ugu guuleysto fulinta ballanqaadkii oo ummadda Soomaaliyeed u sameeyey. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xiraabe oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga UVD xilligan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka u yahay. Waxaanu ka xoguraysanaynaa arrimaha horyaalla dowladda cusub ee xilka la wareegtay, oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda gudaha, amniga, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, sida dowladdu ay ula tacaalayso dhallinyarada ku maqan waddanka Eritrea oo ka mid ah shaqooyinka aadka looga sugayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u doorashadiisa mar kale waxay kaga dhigan tahay xisbiga UVD ee guud ahaan taariikhda siyaasadda ee Soomaaliya ee aan si gaar ah ugu dul istaagnay. Waxaa barnaamijkeedna la socodsiinayana Cawil Ciise dhinaca farsamada, Cabdicasiis Maxamed Shiil, Cabdiraxmaan Hiraabana marti ayuu noogu ahaa. Guud ahaanna intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aanu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.